حسن هيبة حسين علي وحو مدة تدبا سندودة كحرين يهي مقالة برعو حافظة كوسار سينب علي صالح وهو يدر الشي ويلكني عافمات كالا بحية حسيها هاتي هو يدن وحي لتاك درانتاي حانون هاليلي ويل كيدا حسن رومدي حكمها كلا قوية لغها يقعمها ويل كيدا ما هميد عدو تنموه حسيها هاتي وحي واركتي هو يدني داني كوبادي ما داماني اوودو لهين إني كلتا عاشا حرومها عافمات كالا قدر يلدتك حقا دميركا وحكا قبا وحان هو يدني سن حريس لي بلشدة مسلمين تا وغصو باندكتاي إني كاقايب قاتان بلشدة مسلمين تاهي غاب كي لغة بدل لا سلسلة ده كلا قوية قعمها إيا لغها ويل كيدا حسن إيادو bulshada muslimiinta fariintaasi u direysa ayaa waxa hadaladeedii kamid ahaa waxa weeye hooyo ninkaasi 7 sano ayuu igu xidnaa geedka 7 sano wax gacal iyo wax ehelay haduu leeyahay indhihiinaba waa ku aragtaan waxan ku yiri halkaas ayaan ilaahay hadba waxan helo aan ku siinayo roobka ku helayo dabaylo ku helayo wuxuu la kulmay hooyo silsilada markaan ka furno dhib badan buu geystay anagii buu nalaayay ubadkiisii buu laayay ilmaha yar ee imka ku agtaagan si oo dhub ka galiyay halka barta ka galiyay 9 qodob baa la tolay aniga maskaxda ugu dhufto birbuu iga dhuftay 7 qodob baa la tolay gacantan wuu iga jabiyay qalooc bay u kabantay ishan wuu igu dhuftay waxba kama arko badan marka dhibaatooyinka caruurti oo dhan waasimay jaarkii buu leenaya dadka sida intu maro dadkii oo tuma buu jiiraya gawaaridu daaqada kaga boodaya marka waxa koos gareeyay inaan xiro dhibaatada uu gelayo ee faraha badan leh ee naftiisiina ay halis ku sugantay anagina aanu halis ku suganahay halka geedka uu saaran yahay in yar oo daqiiqada ayuu ka soo degaya oo dhulka in yar fadhiisanaya ka bacdi uu ku noqonaya geedkaas uu saaran yahay habeen iyo maalin ha way goysay taamidig 20 goysay ayaan ka furay silsilada markan ka furay silsiladii wuxuu sameeyay sandaqada inuu qabcada bixiyay oo ku sandaqadoona ku dhaw agtiisa inuu qabcada bixiyay ka bacdi markaan sunu raashinkii u dhigin nambarkii nala gaaday markaasan hadana dib labadii gabcood uga celinay labada cagood markuu isfuray ina kala laayay makhluuqan uu yeeranay way noo xidheen marka orodkii uu ordayay oo soconayay ayaa gooyada dimid wuxuu baahan yahay hooyo maxay hayday sandaqad loo dhiso hooy oo badkaas haya cilada ku haya talabaad maxay ahayd ciraashyadii markaan u geynay $150 bay yiraahdeen awood waan u waayay waan dib mid waliba marka waan iskala soo noqday geedkaas ayaan dibatana ku xidhay marka waxaan igii sheegayaa oo kale wixii muslimiin walaalaha ayaa soo caawinaya ama ilmaha soo caawinaya lambarka ay ku soo dirayaan waxa haysataa inan yar oo aan dhalay oo aniga guriga igula nool maxamed saciid gaxnug telefishinka caalamiga badcas magaalada burco